iyadoo muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee degmada berbera ay ka wadeen magaalada berbera dhirbeeris kor loogu qaadayo bilicda magaalada berbera ayaa saaka maamulka dowladda hoose ee degmada berbera waxay dhirbeeris ka bilaabeen dugsiga cabdisalaam ee ku yaala magaalada berbera mas-uuliyiinta saaka fulinaya mashruuca dhirbeerista ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan siciid cabdikariin aadan cadde waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil iyo weliba maamulka dugsiga cabdisalaan waxayna u mahadnaqeen dowladda hoose ee degmada berbera halkan goobtan inu joogno dugsigii sare ee cabdisalaan secondary school berbera waxa inooga socda maanta dhirayn oo ah qorshaha dowladda hoose ee sanadkan 2019 islamar ahaanta ay si buuxda uga qayb qaadanayaan dowladda hoose qeybaheedii kala duwanaa oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose waxaanu aada ugu mahadcelinay allah subxaanahu watacaala intaa ka soo kow waxaa iyaguna mahadle dowladda hoose oo ku howlan qurxinta dhiraynta iyo macnaha bidicelinta magaalada gudaheeda iyo goobaha muhiimka u ah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maanta soo gaadhay dugsiyadii sare inay dhireeyaan cabdisalaan secondary school bayna hortaaganay iminka bursadana way ka socotaa isaga hortiisii baa la qodayaa marka saddexaadna xaruntay gaadhayaan mudanayaal waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaan kuwii horeba u ilaalinay inaanu kuwanna u ilaalin doonno xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan cadde agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee degmada berbera maxamed cali caabi iyo xogayaha gobolka saaxil sacad ciise cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani gebagaba u yahay qorshaha dowladda hoose ee degmada berbera ee 2019 maanta waxaa sharaf noo ah inay gebagabo ku dhowdahay halbeegeygii aanu qabsannay ee magaalada inaanu berbera ka dhigno magaalo cagaaran oo dhir leh sannadkii 2019 ayaa gabagabaa halbeegii aanu qabsannay ee ahayd inaanu dhir fara badan magaalada ku beerno hadda wuxuu ku dhow yahay gabagabo runtii dhirta naga dambaysa waa dhirtaanu saaka beernay nooca aanu beernay waa nooc abqaal ah waa dhir caynkoodii marka hore u beernaa oo riseef ahaa oo intaanu soo saarnay geedka sidiisii aan ugu beernay dhowr siyaabood baan u beernaa inaanu aqbaallo inaanu katib ku samayno iyo inaanu seenigii ku samaynaba annagoo neersarigii maxay ahtoolay xarunti neersiga inaanu samaynay sanadkan bilowgiisii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahtoolay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhiraynta magaalada berbera inaynu isugu nimaadno dhammaystirkii mashaariicda 2019 qayb ka mida oo ah dhiraynti magaalada berbera waxaynu qaadanay magaalada berbera halku dheg ah berbera cagaaran oo nadiif ah runtiina labadii mashruucba sidooduba u socdaan mashruucii saddexayna wuxuu ahaa kii xoolo ka saarista kaasi wuu gabogaboobay waanu dhammaystirmay dulka ilaalin mooyaane maanta xoolo berbera jooga iyo mashruuc xoolo ka saarista hoo socdaa ma jiro ilaahay baana mahadda iskaleyna karansiiyey labada mashruuca kale waa mashaariic barbar soconaysa sanad walba mashaariicda golaha deegaanku ay ansixiyaan waayo waa mashaariic joogto ah inaynu magaaladana cagaar ka dhigno iyo inaynu nadaafadeeda iyo bilicdeeda ilaalino bilicdii saddexdii isu dambeysay waxay ku jireen biyo ka saarista magaalada iyadoo howlaha guud dowladda hoosena ay gacanta ku hayso xidhitaankii dooxyada oo inshalato bilownay runtii oo aanu saakana soo marno si fiican u socda kii kuwaadna u dhammaaday kiiba labaadna imika gacanta lagu hayo iminkana dhammaystirkii dhiraynta aynu ku jirnaa ee magaalada waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer berbera gaar ahaan xaafadda burxasheekh oo aan rabo inaan halkan ka magacaabo sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen dhirbeerista runtii dhirbeeristaas waxay ka mid tahay in magaaladu ay noqoto meel greena oo qurux badan oo maxaan ku idhaahdaay lagu soo hirto iyadoo dowladda hoose berbera ay hogaaminayso in ay iskuullada ama goobaha dadweynaha ay ku beerto dhir fara badan si ay qurux u yeelato aad baan ugu mahadcelinayaa annaguna ka maamul ahaan waxaa na faraysa mas-uuliyadda na faraysa in aanu la shaqayno cid kasta oo shaqa dowladeed gacanta ku haysa salabaan cilmi siciid salabaan kiiko telefishinka caalamiga ee Ariel TV adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida